بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. داود يا الملك استو جوجتان كوسو دواده وركاي قلبنيماد كلا سوتان تلفيشن كايستار حرنجيسه بودي مغالده هرغيسا ورك waxay idin la socodsiinaysaa aniga oo khatar awl haybe qodobada warkayaga ugu toor karno lana waxa kamida maxkamada gobolka maroodi jeex oo hal sano xariga ku xukuntay mid kamida masuuliyiinta xisbiga wadani iyo xisbigaasi oo ka hadlay xariga loo geystay masuulkaasi. Wasaaradda Cadaaladda Soomaaliland oo ka hadashay maxbuus ku geeriyooday jeelka weyn ee magaalada Hargeysa. Magaalada Burcan waxaa lagu soo gabagabeeyay shir la magac baxay midnimo oo hore uga dhacay magaalada London. Wariye Maxamed Faarax Bilo oo ku sugan magaalada Burco ayaa warbixin nooga soo diyaariyay gobolkaasi Togdheer. Wararka aan dhanka caalamka idinka haynana waxaa ugu weyn daawadaya Kuuriyada Waqooyi oo tijaabisay gantaal cusub. Daawadayaal, kuwaasi waxa aan qodobadii warka ugu door karnaa, balse intaynaan galin faahfaahinta qodobadaasi aynu ku nasanno qadar xayeysiisa.